magaalooyinka geesaha fogfog ah weeye. Waxaan ognahay wax kastoo arrada yimaada inaysan soo gaarin isbitaalkan. Hadda waxaan ognahay isbitaallo in la qaybsaday laamigaa lagu tahay. Weliba waxaan u aanaynaynaa wasiiradii iyo xildhibaanadii maaragtay ee meelihii laga soo doortay in walba inuu u geeyey inuu la aaday ayaanu baan ognahay. Oo meeshaan xildhibaan iyo maaragtay wasiir midna uma jiro, midna kuma lahaa Puntland. Marka sababtaas darteed ayaa waxa weeye waxaan isku aanaynaynaa inay maaragtay ay u qatan tahay oo yacni maaragtay u soo gaari waayeen waxyaabihii baahiyaha u jiray oo muntaanta weliba ayay wax lahayd maadaama ay aada uga fogtahay maaragtay xarumihii kale. Marka waxaanu rajaynaynaa ilaa idamkiisa dadka u dhashay deegaanku inay isxilqaamaan, isku tashadaan. Annagu waxa weeye isku tashi baa isbitaalkan lagu dhisay, howlaha aan wadno isku tashi bay ku yimaadeen. waxa weeye isku tashigeennii ayaanu haddana doonaynaa qof walba inuu qaybta ka qaadan karo ka qaato, dibad joogo haduu guda joogo, aan isku tashanno, aanu maaragtay baahiyahayaga aanu maaragtay annagu isku tashanno, maadaama meelihii kaleoo wax ka imaanayeen nin waliba uu gurigiisii uu la aaday annagana aanaan maaragtay meeshii aan hadda aanaan cid koogeyn meeshaan u hadlaysa sida ka muuqatana ay u dhacday baahida sidii wax loo qaybsaday bay ka muuqataa inaan isan jirin wax maaragtay laleeyahay war meel hebla maaragtay xaggeebaa u daran ay tahay xaggeebaa u daran dadkii maaragtay keenay ayaa muuqata. aada iyo aada baan arrintaasna aan uga xunnahay. ilaa idamkiisna waxaan rajaynaynaa baahida inay dabooli doonaan dadka deegaankan u dhashay oo awalba isku tashiga ku waday ayaguna isku tashan doonaan, annaguna waxa weeye waa isku tashanaynaa haddii rabbi idmo. waxaanan rajaynaynaa sida aanu u samayn jiray waxyaalo badan oo aan waddanka soomaaliya hadda maanta ka jirin inaanu isugu tiirsanaan doonno, wada tashan doonno. hadda waxaad maqlayseen cabdisadiid inuu dhahayay isbitaalaha la qaybsaday, xildhibaanka aad maqlaysaan macnaha ugu weyn oo laga rabo waxa weeye meesha laga soo doorto xaquuqda ka maqan inuu ur keeno asaga maaha inuu shaqo tago. dadka marka degmada 21 sano ugu dambeysay xildhibaanada u ahay waa dad aan deganayn oo meelo kala degan xaquuq ay leeyihiin u keeni mayaan, meeshay degan yihiin bay xaquuqda u keeni. waxay hadda sheegay cabdisadiid uu sheegayay waa jirta 4 isbitaal baa laba tuulo isku dhowba hadda laba isbitaal la geeyey, laamiga ma soo dhaafin. dadka halkan deganna waxa weeye waad ogtihiin gobol degmada tani waa degmo aada u weyn weeye, mushtabac badan baa ku nool. xildhibaanana horay dowladda Puntland uguma lahayn degmadatan meel kala lagu qaybsaa waxeeda horena waxaan umalaynay inaa u sheegay. marka insha allahu tacaala waxaan aada ugu faraxsannahay dadkeedi maanta inay u taagan yihiin oo ay rabaan inay wax u qabtaan oo ay rabaan ma garanaysaa ummaddan oo ma garanaysaa yacani deegaanka kani gobolka Nugaal 24 kilometer buu dheer yahay, waa deegaan aada u weyn weeye. deegaanka kani waxaad ogtihiin waa deegaan maaragtay yacani lilagta lagu sameeyey oo dibdhac lagu sameeyey weeye. waa dowladdii ma garanaysaa Soomaaliya oo kacaanka ahay waxay ku leh laba xildhibaan bay ku leh degmadatan, haddana hal xildhibaan kuma leh. marka waxaan leenahay degmadu xaquuqdeeda ha u hadasho, xaquuqdeeda ha doonato, wax ka maqan ha aragto. insha allahu tacaala waxaan leenahay ku guuleysta insha allahu tacaala way ku guuleysanayaan asaga iyo musharaxiinta kale kii noo soo baxa anagu oo degmada usoo baxa. waxaa soo haray hadalka hadda laga sharqabiyey oo maamulka Puntland iyo dadkii wasiirada iyo xildhibaanada u ahaa Puntland xilkuma wada gaaro intii haysa baa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. haddii ay hadda la aadeen meelo gaar ah oo ay u eexsadeen haddee waa war lahayo waana laga xisaabtamahayaa qof walba oo ka midaana hadda ha lagu talagalo in aan xilkunana gaar ahayn qof kastoo mas-uuliyad hayaana mas-uuliyaddii hadduu meel cillaa la aaday in lagula xisaabtamahayo dadkana ay tala u taal mas-uuliyadda madaxweynaha ummadda reer Puntland isimada inay mas-uuliyad halkaas taal ha lagu xisaabtamo. annaga kaliya maaha waxa ila tahay waa reer Puntland oo dhan waxa qeyndaabka lagu sameeyey ciddii hadda meelo gaara la aaday oo mas-uuliyaddeedii maroqsatana waanu cambaaraynaynaa si aad iyo aad u kulmaan u cambaaraynaynaa waxaana leenahay dadka reer Puntland